taano kuwti banaag markii joogay horta bay ma ku sheega muslimiin ma ka aaminsanahay anti dad gaale ba ka aaminsanahay deeqow cali oo ku soo oo 19 sano jir ahay magaciisa afgarashadana uu yahay muhaajir kuna dhashay deegaanka iidaale ayaa kamid ahaa afar argagixisa ahay oo soo weeraray 12kii bishii July ee sanadkii tagay hotelka cascasay ee magaalada Kismaayo maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee dowlad goboleedka Jubaland ayaana maalmahan waday dhageysiga dacwada loo heesto deeqow cali oo ku soo oo isagoo dhaawac ah misna dagaalamay laga soo qabtay hotelka cascasay ee magaalada Kismaayo muddo dheer oo goob caafimaad oo ciidamadu ay leeyihiin lagu daweynayay maanta ayuu ka soo hormuuqday maxkamadda ugu horeyn maxkamadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyay eedana soo jeediyay xeerlaaliye Mawliid Axmed Yaasiin oo faahfaahinaya eeda loo heesto deeqow cali oo ku soo eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka cascasay eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof wuxuu ku soo weerartayna qori akaya 10 qasnadood iyo 5 bambo maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogashada deeqow cali oo ku soo oo ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hoteelka cascasay ayaa dhankiisa iska difaacay eeda xeerlaalintay u soo jeedisay waxaana uu sheegay lama sinigi kidiya kidiri sariidan ma ka tirsanayn sariidtu qaqaal leere iisan ugu biirin yaan hiiran waa aan markii sidii soodi hoteelkaasay kori midna sana waa si barhada si gali barhada gali marka ana gacanta hadda waxay aan diri aan ku hubay afar waa mid markii hoteelka la galay hoteelka dhaxadiis ya ka dirayna jarjarad oo ogte agteeda ka dib midna golka ayaa ugu taagan ha hoteelka soo horta lahayn tirmaamay ka ingisay miisa hali dhahay dadka alshaabta oo mujahidiinta ku duwaya ninka duwaya hoteelka degan ayay ninka diyaaradda kiya hoteelka sa degan yahay marka dad ajnabi ah ne joogan ali saasta min shaqdo kala in u yahay ogaada lahayn oo intaan noo saatan waxa uu ogaanan ogaada lahayn wax badas min gal lahayn nin dhalinyar nami lagu soo gaadiha moogi alaas ma gal lahayn dadasoo inkastoo deeqow eeda inteeda badan oo iska fogaayay haddana waxa uu qirtay inuu ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi isla mar ahaantaana uu ka mid ahaa afartii argagixiso ee soo weerartay hoteelka cascasay ee magaalada Kismaayo Bashiir Maxamuud Xareed garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Jubaland ayaa go'aanka maxkamadda shaaca ka qaaday isagoona dil toogashada ku xukumay deeqow cali oo ku soo oo lagu soo eedeeyay inuu ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hoteelka cascasay ee magaalada Kismaayo deeqow cali oo ku soo 19 jir ah oo magaciisa afgarashadu yahay muhaajir ina ijaabo isaaq ku dhashay iidaale ka tirsanaa al-shabaab halkaasna ay ku dileen 26 qof maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedaysanaha markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin markay aragtay aayadda 178-aad suuratul baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu xukun dil ah ku riday deeqow cali oo ku soo taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay hotel madina inta la xaqiijiyay 26 qof ayaa ku nafwaayay weerarkii lagu qaaday hotelka cascasay ee magaalada Kismaayo 12kii bishii July ee 2019kii waxaana sidoo kale halkaasii ku burburay hantidii hotelkaasi gaadiid aad u tira badan iyadoona ay dad shacab ah waxyeelada ugu badnayd ee ka soo gaartay hotelkaasi aadan maxamed salaad raadiyay telefishinka qaranka magaalada Kismaayo